magaalada Izmir ee dalka Turkiga waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah kuwaas oo halkaas u jooga inay kaga gudbaan dhanka iyo Griiga iyagoo ka tilaabi doona dhanka iyo badda u dhaxeysa dalalka Turkiga iyo Griiga balse ka gudbitaanka badda waxaa ku hurgudboon qabqabashada lagu la kacayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Izmir u jooga ka bixitaanka waxaana wararka ay helayso TV-ga Shabeelle ay sheegayaan in xabsiyada ku yaalla magaalada Izmir ay ka buuxaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah kuwaas oo lagu soo qabqabtay iyagoo dooni ka raacaya biyaha dalka Turkiga sidoo kale dhalinyaro badan ayaa maalmihii u dambeeyay laga dajinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mana jirto cid ka hadashay arinta celinta dhalinyarada Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya ee ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa ah mid aan ka warheyn bulshada Soomaaliyeed maadaama ay safaaraddu matasho bulshada Soomaaliyeed dhawaan waxaa lagu dilay magaalada Izmir wiil Soomaaliyeed oo halkaas u joogay safar inuu kaga aado dhanka iyo dalka Griiga balse ilaa iyo hadda aan laga warhelin qaabka loo dilay Cabdi Fatax Cabdullaahi Xasan waa gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga waxa uuna ii sharxayaa caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga gaar ahaan kuwa u jooga magaalada Izmir in ay kaga talaabaan dhanka iyo dalka Griiga arimaha bilihii ugu dambeeyay wadanka Turkiga waxaa ku soo batay dadka soo galootiga u badan dhalinyarada in la xiro kooda sharciga haasto iyo inta badan kooda sharciga haasto iyo kooda sharciga haastaba ayuu la geynayaa meel ka baxsan magaalada xafiiskeena mar walba waxaynu soo gaarto caawisho cayn kasoo kale ah walaal waxaa jirto mar walba xafiis ahaan waxaan ka shaqeynaa sidii aan u xalin lahayn duruufahaas shacabka soomaaliyeed oo ku dhaqan soo wajaha arrimaha booliska markaa booqno waxyaabahaan aragno waxaa ka mid ah dhalinyaro soomaaliyeed oo halkaas ku xiran markaan u tagno booliska waxay noo sheegeen in aynu wax sharci ah wadanin ayagoo soomaalida ay ku cudur daarnayaan in sharciyadii guryaha ay uga soo tageen midas waxaan shacabka soomaaliyeed halkan aan ku buurinaynaa inay ka foojignaadaan qof walba oo sharci leh inuu sharcigiisa soo qaato marka uu soo aadayo meel ka baxsan xaafadiisa waa waxaa lagu kala garan karaa qofka sharciga leh iyo qofkaan sharciga lahayn wadashada sharciga midda kale waxaa badatay diidmada sharciga dhalinyarada iyo qof shacabka soomaaliyeed ee wadankan imaanayo ay kala siman yihiin shacabka gunitiyada kale midaas oo aan dhihi karno waxay sabab u tahay doorashada sanadka soo socda dhexdiisa ka dhici doonta wadanka Turkiga iyo dadka qaar oo fahamsaneen habka loo maro markii la xareysanayo sharciga midaasna waxaan shacabka soomaaliyeed aan kula talinaynaa inay xafiiska la soo xiriiraan si arrintaasi looga caawiyo walaal waxaa kaloo jirto yar soomaaliyeed oo inaga mid ah oo isbuucii tagay ku geeriyooday magaalada Izmir geeridiisana dabcan su-aalo fara badan ay weli ka taagan tahay ka xafiis ahaan waxaan xiriir la sameynay safaaradda soomaaliyeed waxay inoo xaqiijiyeen arrintaas inay ayaga ku daba jiraan welitana baaritaan arrintaas loo wado waxaan ka xafiis ahaan idiin sheegi karnaa in arrintaas ay baaritaan ku socoto xilligii baaritaankaas uu soo dhammaadana waxaan diyaar u nahay inaan shacabka soomaaliyeed la wadaagno maxaa keena dilalka meesha ka dhaca soomaalida walaal se ogsoonahay magaaladaas Izmir waxaa isugu tago dhalinyaro soomaaliyeed iyo dhalinyaro fara badan oo ka kala yimid wadamo kale ayagoo doonaya wadanka Turkiga inay ka sii baxaan arrintaas waxaa keentaa la oran karaa fowdo ka dhalato halkaas booliskana waxay soo dhac u sheegeen in barnaamijyada caankaas oo kale iyo dalalka caankaas ay sababaan dhalinyarada inay marmarka qaar isku dayaan inay baxsadaan ka xafiis ahaan waxaan xoogga saarayna in aan yareyno arrimaha tahriibka sa ogsoonaha dhalinyaradeena intooda fara badan wadanka markii yimaadaan waxa ay ku dhiiradaan halista tahriibka inay u bareeraan ayagoo tahriibkaas galayo ka xafiis ahaan waxaan xoogga saarnay intaan xafiiska joognay oo kooban inaan arrintaas sareyno dhalinyarada anagoo u marayna wadooyin kala duwan ay ka mid tahay inaan arrintaas ka sameyno wacyigelin ka xafiiskeena hadda wuxuu bilaabay inuu cilmi baaris ku saabsan tahriibka uu sameeyo
دور بيل كدبنا عن إذن وذاك دون تجد كسر بحضر inkastoo ku dhawaad 10 sano magaaladan ku taala bartamaha Soomaaliya ay tahay mid go'doonsan oo afarta dhinac ka xiran isla markaana magac iyo xadarinimada ay guud ahaan dalka ay ku leeyahay dib ugu dhacday haddana nolosha dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa tartiib tartiib ku soo laabanaya muddooyinkii ugu dambeeyay waxaan ka hadlayaa wadagmada buura bardo oo magaalada labaad ee Hiiraan marna caasimad Hirshabeelle loo aqoonsaday inkastoo aysan shaqeynin dikriitada xilligaas ka soo baxday madaxweynaha hadda talada haya mudane Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano ka hor hadda buura bardo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa soo kubcaya inkastoo magaalada weli ay tahay mid go'doonsan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada iyo bulshada deegaanka ayaa la soo dhaqaaqday mikrofoonka Shabeelle isla markaana aan ka wareysanay xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo go'doonka magaalada saaran carwadan waa Dhaymaluula Classic Fashion mar dhaw ayaa laga hirgeliyay degmada waxa gadnaa dharka dumarka asigoo noocyo kala duwan ah marka wallahi ganacsiga magaalada aad ayuu u fiican yahay magaalada kulli naga xiran ma ahan sideeda kale inta masha Allah ganacsigu kala socdaa alxamdulillah wallahi wax aan ka sheegno maanta malahan magaalada aad ayuu u fiican tahay marka soo dhawaa wallahi in yahay marba meel ay alaab ka dirsanaa inta badan horta alaabtu waxa nooga maataa magaalada Muqdisho marmarka qaar oo anaga dalabaad cusub oo argeysi imaado kala tan marmar waa ka dhinaca sargeysan oo ka keensana marmar walaa ma sha Allah magaalada ganacsigeeda iska fiican yahay alxamdulillah inkastoo wadada boqolkiiba boqol naga xiran tahay 8 sano meelahaas ku dhawaad naga xiran tahay hadda alxamdulillah raqaaqeeda ganacsigeeda ma sha Allah uu fiican yahay inkastoo shilin Soomaaliga oo go'ay EVC-ga hadda wax lagu kala gato sinti leh lagu shaqeeyo marka alxamdulillah boqolkiiba boqol Muqdisho noo imaada inta badan wadada si rafaad ah lagu soo maraa marka waa kaas alxamdulillah walaahi buula burte cid looga sheekay ma ganacsigeedu waa iska yar yahay meelo sida Jalaqsi Halgan wax sidaas ah baawur yar yar oo maaragtay si tuugaysi ku keenta ayaa ganacsigeedu ku tiirsan yahay dhammaanba ma jira ganacsi saxa oo buula burta ka jira oo gaadiidka ama dekedaha ka soo dega ama gobollada dheedheer oo Soomaaliya ka keena ganacsi dhammaanba soo magala buula burta marka sidaasan ganacsi sax ah uusan u jirin waa adiga oo dad isxilqaamay oo maaragtay waqti geliyo waxa yimaada wax noocaas ah weeyo marka nabadooyada iyo dadka maamulka iyo waxaan ka codsanayna toban sano go'doonsatay magaalada weeye ka dambeeyay ilaa hadda taana wax isbedelay iyo mana sideedii waa markana waxaan ka codsanayna dadka inta la furo magaalada buuro burto oo raashinkeedii waxa ay yahay socdaan kaashkiina la soo celiyo suuqa dowa shibuu isku soo wada duubo 9kii sano ee ugu dambeysay buuro burda ayaa ahayd mid go'doonsan oo inta badan afar dhinac ay ka joogaan Al-Shabaab